kulo wargsan meel walba aad joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono xaaladda la xiriirta wadanka Ethiopia sigaar barnaamijka waxaan ugu faaqidi doonaa dawladda deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City iyo dhacdooyinka kala duwan ee maalmahan ka taagan deegaankaasi iyadoo aad wada ogeydeen muddooyinkii ugu dambeeyayba in ay culaysyo isdaba joogi ay shacabka gobolka City wajahayeen taasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay deegaanka iyo dadka waxaana la soo sheegayaa in dhibaatooyin kala duwan ay dadkaasi shacabkii la kulmayaan dhawaan waxaan tabinay barnaamij uu ka mid ahaa ama qayb uu ka ahaa ugaaska guud ee gobolkaasi waxaana ay kaga hadlayeen eedeymo culus oo dawladda federaalk ee wadanka Ethiopia ay u jeedinayeen ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia ayaa waxay dad la sheegay in ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka City gaar ahaan marka la fiiriyo deegaanka Aishaa waxaa la sheegay shacabkan oo tan iyo shalayto iyo dibadbaxay in wadada weyn ee isku xirta Ethiopia iyo Djibouti ay halkaasii dibadbaxay ku dhigeen ayna wadadaasi xireen taasna ay keentay in ay istaagaan isu socodkii halkaasi waxaana la arkay qaar ka mid ah gawaadiid leeyda isticmaala wadadaasi oo cabashooyin kala duwan muujinaya laakiin waxaan marnaba meesha la soo dhiganin in ciidamada militariga wadanka Ethiopia ay shacab gadoodsan xabad hoos ugu dhigaan ayna dad dilaan kuwa kale tan ay dhaawacaan ciidamada militariga ayaa waxay rasaas oo da uga qaadeen mudaharaadayaal aan hubaysanayn oo dibadbax ka wadaay shaaca shacabkan oo ilaa iyo shalay banaan baxyo dhigayay kana dhigayay wadooyinka halbowlaha u ah deegaanka dalka iyo sidoo kale to isku xirka wadamada Djibouti iyo Ethiopia sida aan xogo kala duwan ku helay waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac ay geysteen ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia marka la fiiriyo guud ahaan xaaladu xilliga waxaad moodaa in ay sii kululaanayso ama ay marba marka ka dambeysa ka sii darayso dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ma waxa ay rasaas kaga jawaabeen hadalkii ugaaska ee shalay iyo sidoo kale dadkii shacabka ay dibadbaxayay ee ku eedeynayay qaar ka mid ah jananada militariga wadanka Ethiopia inay qayb ka yihiin dhibaateynta dadka shacabka ee gobolka City ma taas ayay rasaas kaga jawaabayaan dadka ma waxay u dilayaan in ay sheegaan xaqiiqada ma waxay u dilayaan inay gobolkooda ka hadlaan iyo dadkooda ay u hadlaan dawladda federaalka wadanka Ethiopia ayaa marar kala duwan lagu eedeeyay inay iska indhatirayso arrimaha ku saabsan gobolka City aynaana marna sidii loogu talagalay u gelin bal ee waxaa jira eedeymo kala duwan oo soo baxay oo dawladda federaalka ku eedeeyay inay la jirto dhinaca dawlad deegaanka canfarta laakiin ma jirto war xaqiiqa oo rasmi ah oo arrintaasi ku aadan laakiin waxaa jira waxyaabooyin muujinaya arrintaasiyada oo ay ka mid tahay hadalladii uu ugaaska guud ee gobolkaasi sheegay maalintii shalay ta ahayd ee uu sheegay in mar walba ciidamada militarigu intay ka baxaan meesha kadib ay canfartu soo galeysay dadka shacabkaana sidaas iyada lagu xasuuqayay ama lagu leynayay marar kala duwan ayay shacabku maamulka dawlad deegaanka ku eedeeyeen in shacabka canfarta iyo maamulkoodu iswataan laakiin kan deegaanka Soomaalida aysan garanaynin wax ku dhacay qaybna ay uga noqon laayihiin dagaalka ka socda halkaas iyo waliba caqabadahan isa soo taraya ee aan kala joogsiga lahayn waxa ayna fariin u direen dadka shacabka ah guud ahaan iyo dawlad deegaanka iyo Soomaalida oo ay sheegeen inay muhiim tahay in la isku tashado dadka qaar ayaa si weyn u dhaleeceeyay ciidamada militariga rasaasta dadka shacabka ku furay kuwaasi oo aan wax ay sameeyeen haba yaraatee jirin iyaga oo dibadbaxaasi dhigayna xabad lagu furay dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia ayaa sidaan hore u soo sheegnay dhaliilo kala duwan oo la xiriirta arintaas iyo hanaanka ay u maareysay marar kala duwan la kulantay laakiin marka la fiiriyo miidiyaha oo ay u diideen wax ay qabteen oo la xiriira ma jiro sidii dadkaas lagu dhaxdhaxaadin lahaa dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ma jirto wax dhibaato ah ama caqabad ah oo dawladda haysataba dawlad dadkeedii la xasuuqayo laba deegaan oo deegaanadii ay maamuleysay isku duulayaan deegaan ka mid dadkii shacabka ahaa oo xasuuqayo
wax loo dul qaadan kara ma aha dawladuna arintaas iyada inay dhowrato ma aha ee maxay tahay caqabada iyo dhibaatada jirta dadka gobolka city ku nool ayaa iyaguna mudooyinkan ba wada abaabul xoogan way doonayaan inay sagaga celiyaan maamulka deegaanka aan farta oo lagu eedeeyay duulaanka sidoo kale to ugaasku maalintii shalay ta ahayd waxa uu sheegay in dhulkii gobolkaasi city intiisii badanayd ama in badan oo kamida ama kala bad uu gacanta u galay welina ay ku soo socdaan warar kala duwan ayaan helaynaa oo sheegaya inay dagaalo ka dhaceen dhinacyada u dhaxaya laakiin ma jiro wax faahfaahin ah ama ila madax banaan oo xogo kala duwan oo la xiriira arintaasi aan ka helay haba yaraatee marka ugu horeysa ee suurtagalka noqotana waan idiin soo gudbin doonaa anagoo si toos ah ula xiriiri doona dadka ku sugan deegaanadaasi iyo waxgaradka mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo cid kasta oo ay suurtagal tahay in aan macluumaad toos ah oo la xiriira arrimahaasi ee ka heli karo isku soo wada duduube hadalhaynta ugu badan arrinta dhalisay waa ciidamada naxabada ku furay dadka shacabka waddadaas waa wadda halbowle ah iyada oo aan la ogyahay waddadu muhiimadda ay leedahay ayaa waxaa jira dadka qaar oo gobolka city weliba ka soo jeeda mas-uuliyiin horeeto iyo dad ee mansab kule gobolkaasi iyo waddanka ethoobiyaba oo sheegaya in dowladda federaalka waddanka ethoobiya ay gadaal ka riixaysaba arrimadan dagaaladan oo ay muhiimaddu tahay maadaama soomaalidu loo arko dhurwaamo carbismo in waddadaas isku xirta waddamada jabuuti iyo ethoobiya iyo waddada tareenka in laga fogeeyo oo halkaas caanfarta oo la aaminsan yahay inay ka ethoobiyaantan tahay soomaalida markii la fiiriyo dhinaca heer federaal iyo dowladda federaalka waddanka ethoobiya waa sida ay qabaan qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka qaarkood oo arrimahan aan wax ka weydiinay waxaa jira oo iyadana meesha taalla in sababta ugu weyn ee ka jirta halkaas marka dhinac loo fiiriyo horeyna waan u sheegnay kala badnaansho labadan qoomiyadood ama labada deegaan oo loo kala xilanayo ma jiro laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin maamulka deegaanka canfartu dagaal xoogan ayuu dowladda federaalka la galay markii TPLF ay la dagaalamaysay oo garab xoogan ayay ka heleen matiiba lagu abaalmarinaya inkasta oo ka hor xilligaasba dagaaladu ay dhacayeen haddana gobolka city xaaladda uu hadda ku jiro waa mid aad u culus arrintan ayay dadka qaarkood waxay ku micneynayaan in mas-uuliyiinta dowlad deegaanku ay doonayaan in ay dadka shacabka ku dejiyaan iyadoo dhowaan ay jirtay hadalhayn la xiriirtay buurta Kaaramardha oo la sheegay in laga dhisayo taalooyin la xiriira boqortooyinkii amxaarada laakiin ay dad badani ka hadleen kana dhiidhiyeen arrintaas iyada ayaa waxaa la dirayaa fariin dadka shacabka jiha kaleeto waana arrin dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo madaxda iyo maamulada iyo dowladuhu ay adeegsadaan markay arrin ay doonayeen amaba la doonayay inay fuliyaan siday doonayeen ay noqon weydo in dhinaca kaleeto hawsha loogu dhufto waa wax iska caadi ah ayay dadka qaarkood leeyihiin si kastaba haatee gobolka city gurmad ayuu u baahan yahay ugana baahan yahay kuwii u dhaartay ee kitaabka Umar tan iyo kulanti dambe waad mahadsantihiin.